madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweynaha uu soo saaray ku magacaabay xigeenka anti dhowraha guud wareegtadan oo nuqul kamid uu soo gaaray TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa waxa ay u dhignay sida tan in mudane Saad Cabdi Cabdullaahi Riiraash laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ku xigeenka anti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliland dhanka kale wareegta lamida oo uu soo saaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku magacaabay xubnaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka in laga bilaabo taariikhda maanta aanu magacaabo xubnaha magacyadoodu hoos ku xusan yihiin inay noqdaan xubnaha komishanka xuquuqul insaanka 1 maxamed baaruud cali 2 rooda axmed yaasiin 3 muuse ismaan warsame 4 saleeban warsame guuleed 5 waris abshir diiriye 6 umar maxamuud xasan 7 cabdirashiid siciid cindi wareegtadan ayaa waxaa ku saxnaa madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi cabdishakuur haybe kalsan tv magaalada hargeysa